maadaama cudurkan aynu maanta aragno inuu yahay cudur aada u faafaya, waxaan bulshada uga digaynaa culimo ahaan wixii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu uga digay. waayo waxaa la yidhahdaa alxamiyatu ra'su dawaa, is-ilaalinta ama ka hortagu dawada isagaa madax u ah. qofku hadduu gurigiisa joogo, gurigiisa ku sugnaado, naftiisiina waa badbaashay, nafihii kalena waa badbaashay, waana waajib ina saaran cudurka faafintiisa qofku hadduu ka qayb galana, hadde waa qof waxa weeye bulshadii oo dhan halaag u keenay, hadduu ila ka ilaaliyana waa qof bulshadii oo dhan badbaashay. asbaabta aad ku badbaadin karto maxay tahay? adiga oo asbaabaha la yidhi ha samayn, qof ha salaamin, assalaamu calaykum ku kaaftoon, qofna gacan ha saarin, qofka waxa weeye meelaha laysugu yimaado ha tegin, gurigaaga ku sugnow. waayo maadaama shaqadii layska fasaxay, waxbarashadii layska fasaxay, maxaa la raadinayaa? meelaha laysugu imanayo oo turubka lagu cayaarayo, dunida lagu cayaarayo, bulshaday ka waantooba, ka waantooba. qof walbow naftaada badbaadi, nafta ilmahaaga badbaadi, nafta bulshada badbaadi. qof walbow ka hortag waa inaynu samayno iyo ka gaashaamasho. diinteennaana ogol sidaa. wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh.